كدي مركي مالمي يوجودن بيا أي قار كمدا شعب كقبل كبنادر كعبنا ين إن لقى قاضو لعجاء عن شرعهن أي مانته جودمي كحين ككوبات إمام رقبل كبنادر أهنا جودمي كحين كمام ركية مريدة قبل كبنادر مظن عبد القادر محمد محمود عن بوري وحاو كرمير كدي ساكوي ما ذي حرنتا دقمدا حمرجة بقبل كبنادر هل كاسو كل كل مام ركدي دقمدا وحنا كلن كان يجودوك ها أجسمها جود نظافة ذي بالسعرين تا درودو سحمر شرمارك عدو توريري يا أجسمها حريرك دقموين كمام رقبل كبنادر مختار أحمد ضيعة كلن كان ساعد قاطي أي جودمي كحين ككوبات إمام الجبل كبنادر أهنا كحين كمام ركية مالية الجبل كبنادر مظن عن بوري وحأور بحنا كلا دون كل جيس إمام كدق مذا كاس وقصة بسنة لعجها شرع درادة وأي كعبنا يان قار كم إذا بلشدة دق مذا شركة أي مركو سوق بجبوبي وحأور بحنا تلاها لي جودمي كحين ككوبات إمام الجبل كبنادر أهنا جودمي كحين كمام ركية مالية الجبل كبنادر مظن عبد القادر محمد محمود عن بوري isagoo sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu sharciiga la tiigsan doono cid kasto oo ku cadaata in lacag aan sharci ahayn ka qaada shacabka ku nool caasimada jamhuuriyadda Soomaaliya ee Muqdisho waxaan fareynaa in awaamirta gobolka loo hoggaansamo in tariifo ama anshuur aan sharci waafaqsanayn aan qof muwaadin ah laga qaadin cid qaadana ay cawaaqib xumo la kulmayso oo sharciiga lala tiigsanayo lacag aan sharci ku fadhinin oo aan maamulku go'aan ka soo gaarin oo aan tariifo sax ah loo ogyahay oo meeshii laga qaaday iyo meeshii ku baxayso loo ogyahay aan fadhin oo dokumenti lahayn in aan qof muwaadin ah laga qaadin gudoomiyihii sameeyo iyo degmadii laga sameeyo iyo howlwadeenkii degmo ee sameeyay shaqada maareeyay isaga isku kooba ee go'aankeeda qaata ee dadka abriyada ah ee masakiinta dhiba ee lacagta kor saaray ka qaada waa la ciqaabi doonaa insha Allah ta'ala waxaan la tiigsan doonaa sharciga cid kasta oo muwaadin Soomaaliyeed laga qaado lacagtaas asoo hore u bixiyay sanadka hore bixiyay sanad labaad laga qaadane waxa u furan oo xaq u leeyahay inuu dacwoodo cid ka qaadane oo sharciga la tiigsado insha Allah ta'ala hadii uu anaga nala soo wadaagi karo oo naso gaarsiin karaan insha Allah ta'ala oo naso gaarsiyo shacabkan inaan kaalmeyno oo u shaqeynaan u joogna waxa canshuuraadka hayar ee laga qaadanay ayaga unba wax lagu qabtaa wax ka ziyada ah waxaas oo joogta ah oo aan sharci ahayn in laga qaadanay maamul ahaan dadkeena masuuliyiinta ah masuuliyad runtii ay ku dhacayso ma ogolin mana yeelayno in dad maartay masakiin oo abriya maalin kasta waxaysan xaq u lahayn oo lagu lahayn la saaro ma aqbalayno mana yeelayno cid sameysan insha Allah ta'ala waa la xisaabtami doona waxana suuragal ah gudoomiyihii ay ku soo baxdo arintaas asaga ah ee aan runtii cid sameysay maartay aan soo sheegin oo soo gudbin oo aan report cad iyo wax cad laga helin in isaga laftigiisa ay saameen ku yeelato insha Allah ta'ala waxaan rabnaa markii maanta laga bilaabo in gudoomiye kasta ee degma uu si hoose ula socdo si hoosana uu ogaado waxa degmadiisa ka socda ee ku saabsan canshuuraadka ee aysan dhicin madaxa canshuuraadka ee degmada iyo dadka ilaalada deegaanka ah iyo cid kasta oo lagu talagalay inay dhaqaalaha ururiso canshuurta qaado inaanay waxay rabto ku tagrifalin waxay rabtana aysan sameeynin ee gudoomiyaha masuuliyadda saaran ay tahay inuu guto oo ogaado maartay waxa degmadiisa ka socda iyo sida dadka loola macaamilayo marka intaas aan ku soo yara koobayna marabna in shacabkeena la dhibo marabna in maartay waxaysan qaadi karin la saaro marabna lacag laga qaaday marabaad in laga qaado halkaas aan insha Allah ta'ala message-kaas u direyna shacabka Soomaaliyeedna waxaan leenahay insha Allah ta'ala raali noqda wixii khaladaad ee dhaca waa la saxa insha Allah ta'ala waa la saxaya marka raali ka noqdaan leenahay cidii ay dhibaatada ku dhacday intii aan naqaanana waa saxayna intii hadda aan garanaynin insha Allah ta'ala waxaan rabnaa insha Allah ta'ala inay dulqaad sameeyaan oo sabraan waana ka daba tagayna insha Allah ta'ala wixii qalad oo hadda dhacay waxa dambane awaamirtaasan hadda ka fareyna cidii ay dhacdo oo aan ku qabano arintaas ayda inuu sameeyane insha Allah ta'ala cawaaqibkeedu mari doona assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh noor suuid taliil warbaahinta qaranka Soomaaliyeed gobolka Banaadir